dadweynaha danyarta ee hore u degana dhinaca garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo ay dawladda hoose ee degmada Burco ay ka rartay ayaa dadweynahaasi oo isugu soo baxay meeshii ay deganaan jireen waxay sheegeen in dawladda hoose ee degmada Burco aanay cadaalad samayn dadkii goobtaasi degana iyagoo sheegay in dadkii qaarkood la rarin oo ay degan yihiin meeshii laga kiciyay iyaga waxaana sheegeen inay ku soo noqonayaan goobii laga raray halkan waxaanu ka caawinaynaa cadaalad darro ka dhacday meeshan oo dadka qaar la laga raray qaar loo daayay halkaan taaganay waalkii laga raray waa kubada cagta dad ayaa dib loo dejiyay oo la siiyay oo guriga ka dhistay dhagaxaas la soo dhigay waa la dhisayaa marka sharci darradaas aanu ka xanaaqsanna waxaananu ka hadlaynaa aanu doonaynaa in cadaalada la maro ama dadka in dadka isku mid laga dhigo ama laga wada raro ama loo wada daayo waxaa la yidhi qofkii la qoray iyo qofkii ka booday qof walba nabsiibsa waa laga guurayaa gidaarka waa maayarku lagu amray inaan gidaar waa loo sheegay inaan gidaarka hal qof lagaga tegeyn cidna la soo dejinayn waanu qaadanay amarkii daaraha ayagii iyo baraagaha ayagii iyo suuriyadeedii wax ayagii adduunkaygii waan burburinay waan amarkii waan qaaday waan guurnay wuxuu markaa maayarku lagu sameeyey cadaalad darro eex qabyaalad qof jeclaysi reer nacayb buu lagu sameeyey markaanu idhaahno maxaa ama cadaaladda muwaadiniinta loogu simi waayeyna wuxuu nagu idhaahdaa ka baxa xafiiska waxaa nala hadlina marka madaxweynaha iyo cidda ay quseyso waxaanu ka codsanaynaa in cadaaladda muwaadiniintu u sinaato oo gidaarkii ama la wada banneeyo ama la wada oolaado waxaanu sheegaynaa ka digaynaa haddii muwaadiniintu cadaaladda u sinaan waayaan oo gidaarka ama la wada banneeyi waayo inaanu ku soo noqonayno meeshayadii wixii halkaa ka dhacana uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono maxamed muraad waxa aanu arkaynaa oo noo muuqda guryihii nagu xigay oo raaskiisa ahay in ay halkoodii yihiin sidiina loogu shaqaysanayo annagana uu nagu sameeyey arrin fool xun oo jirdila oo aad iyo aad u xun waxaanu kale oo ka warramaynaa inuu ninkaasi arrimaha uu wada arrimihiisi yaad bare laga diiday keligii taliye inuu wado iminkana uu ka yahay magaalada Burco keligii taliye horaa loo diiday waxaanu leeyahay wuxuu yidhi ninkii haddii 100 ruux bagiyo keliya lagala baxo ninkii wax bidhaansado uu bismaayaan laga hadlina balaayada arago dhaaf ninka arrintiisuba waa caynka mana ogolin mana yeeli doono waxaa weeyaan haddii rag ku dhimanayo iyo haddii dumar ku dhimanayo iyo haddii ay maxay ahaytooy lagu xumaanayo toona kama dulqaadanayno waxaan leenahay dee sharcigu haddii dadka qaarna uu qabto dadka qaarna laga tago waxaan maleeyaa malaa sharciga muraad bay noqonaysaa ee sharci dee caadi noqon mayso waxaanu ka mid nahay dadkii meesha laga raray ee loo wada sheegay dadka in laga wada rarayo weliba waxaa intaa noo dheerayd xadhig iyo handadaad iyo weliba canjirafeyn kale ha yeeshee waanu qaadanay amarkii markii amarkii aanu qaadanay ee meeshiina laga raray waxaa dhacday amarku inuu cid gaara uu lala beegsanayay may noqon amar dadkoo dhan wada khuseeyey wuxuu noqday amar cid gaara uu la beegsanayay dadkii in yaroo waxa weeye si gaara loo calaamadiyay dadka intii kale way deganaayeen meesha waxaa ka dhacday cadaalad xumo weyn dhanka kale dowladda hoose degmada Burco oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino eedeymahaasi ayaanay noo suuro gelin mahad cali goodir star tv burco